atubka kowaad noloshii aan soo gaadhay haddii aan shaxullumo waxaa yimaada jahli sababa in qofka dareenka dadnimadu ka guuro qaab dhismeed waafaqsan ujeeddooyinka iyo danaha laga leeyahay iyo guud ahaan nolosha waxa ay lahayd jaangooyo qorshaysan iyo halhays odhanaya barbarkay ka baxda waa bakaylo qaleen tacab afdahamada iyo aloosnaanta ayaa cimrigeeda dheereeyey muddo dheer dardar iyo xiise joogto ah oo ka soo jeeda anshaxa agabaynta aqoonta ayaa geedigaasi tub aloosan ku jiray oo nolosha xeer ilaalinayay waxa ay ahayd bulsho caanadan ah oo labada caanamaal calafkoodu caano yahay waxa ay ahayd bulsho neefka la foofta la soo hoyata daaqa iyo sabadana u sahamisa dheri dab saarani habaar buu ahaa albaabka hilib cunka ee aadamuhu dugaagga la wadaago ayay iska xidheen cunista hilibka sharci baa ka yaalay waa tadayaar allabari martii soo hoyata xilliga jilaalka xer iyo culimmo soo hoyata ama xidid sooriyo hilib ku jiro lagu maamuuso waxa aan soo gaadhay bulsho caanadan ah oo maalintii oo dhan afka caday ku haya waxa aan soo gaadhay bulsho sagaashan jirkeeda ilkihiisu dayaxa ka cad yihiin waxa aan soo gaadhay bulsho dhiibsan aloosan oo heelan oo halabuurku halqabsi iyo cunto u yahay waxa aan soo gaadhay bulsho hanka iyo hidaha ku abtirsata oo hunguriga xadhkaysay gobonnimadana xaslatay bulsho tacab leh oo toodimo leh waxa aan soo gaadhay bulsho baahida ugu culus ee ay leedahay alle ka cabsi yahay waxa aan soo gaadhay ummad xishmad iyo xishood uu u yahay oo aan baryada aqoon balse adeegsata saxaro ul dheer baa la isaga tiraa iyo nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday waxaa la sheegay in ninkii la odhan jiray inasan weyne goor subax ah wiilashiisii u yeedhay meel saxaro taalo ayuu ku yidhi halkan soo fadhiista cashar baan idin siinayaaye wiilashii waa anfariireen oo waxa ay u qaateen in aanu aabbuhu waxa meesha yaala arkayn waxa ay ugu halceliyeen aabbe dugsiga saxara taaltaala ee dugsi kale ina gee waxa uu aabbuhu ku jawaabay waan arkaa in meesha saxaro taaltaalo ee waxa aan uga gol lahaa in aan idinku baraarujiyo in cunto sidaas ku dambayso bulshadaasi waxa ay raadiyeen oo faaqideen habka iyo hannaanka ay xilka iyo waajibaadka xoolaha u gudan karaan baadhistaas iyo baadidoonkaas dheer way ku guulaysteen aragtidii iyo aqoontii waafaqday sidii ay xoolaha u darfeeli lahaayeen ayaa sidoo kale waafaqday aragtida diinta islaamka mar haddii aragtidii daryeelka xooluhu noqotay in xumo oo dhan lagal saahido waxa ay waafaqday aragtidii islaamka ee dhowroosnaanta iyo xalaal miiradnimada ku suntanayd haddii aad doonayso in aad wax ka ogaato xaaladda ay ku sugnayd bulsho xoolo dhaqato iyo reer guuraa ah oo aan waxba qorin marinka iyo majaraha nolosheeda waxaa laga raadiyaa suugaanteeda iyo wixii ay waayaheeda ka tidhi waxa aynu haynaa caddaymo muujinaya in bulshadaasi ay xumaha ka saahiday oo aanay guud ahaan shar iyo khayr isku mili jirin waxa aynu haynaa raad iyo astaamo caddaynaya in bulshada aynu ka hadlaynaa ahayd bulsho islaam ah weliba islaam ku xeel dheer oo ku dhaqma islaamnimada tusaalayaal door ah ayaynu arrintaas ku xaqiiqsan doonnaa waxa ay ku dhaqmi jireen sifooyinka islaamnimadu leedahay islaamnimadu waa in xumo laga saahido ama aan la isku milin xumo iyo samo waxba ma ay qori jirin mana ay aqoon afka carabiga ee diinta islaamku ku soo aroortay laakiin waxa ay yaqiineen ujeeddooyinka qur-aanku ku saabsan yahay ujeeddada nolosha laga leeyahay waxaa lagu saleeyey sharci qeexaya in falka ficilka iyo falaadka bulshadu leedahay la waafajiyo diinta islaamka inkasta oo sidashada kitaabka qur-aanka ahi koobnayd bulshadu islaamnimada qalbiga ayay ku sidatay islaamnimada ay bulshadaasi dooratay in ay ku dhaqantaa waa ta u kala sheegtay xumaha iyo samaha ee ay mas-uuliyadda iyo xilka saaran ku gudatay ficilkooda iyo habdhaqankoodaba waxa aad moodaysay in ay diinta islaamka ku fogaadeen islaamnimadu waxa ay si cad uga muuqataa garsoorkeeda martisoorkeeda hogatusaalaheeda waanadeeda iyo webinteeda waxa ay ka muuqataa dardaarankeeda hawraaraha halhaysyada iyo maahmaahaha soo socda ayaa caddaynaya sida labada aragtiyood isku waafaqeen iyo in bulshadaasi islaam ahayd indha laga baqaa ilaahay bay ku yaalaan ninkii uurka dabaya ilaah baa arkaya ninkii isha dabana aadmigiisaa arkaya sida ay u indhaxun tahay uma allalaa timaan allaa uur buuxsha alle ka yaab ma iisho run ma yaqaan alle ma yaqaan geri alle ayay taqaan dhiig soo hoodhaar si ha soo hoyn rabbi waa talo haye dadna waa taawi haye wax malamaleeye sir ma qabe allaa u sahan ah ilaahuw aqoonna ha nagu cadaabin eexna ha naga tegin markaan ilaahay eegana waxaan is-idhaa aalayso markaan aadmiga eegana waxaan is-idhaa argooso wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan saddex saddex baa lagu kabaa aqal xun ardaa wanaagsan baa lagu kabaa aqoon yar aamus baa lagu kabaa adduun yar iimaan baa lagu kabaa saddex kuma dayso gaajo guri og gardarro garab og cudur geeri og saddex lalama heshiiyo nin hawl fadhi ka yaqaan hadalna fad ka yaqaan talana fidno ka yaqaan waxa ay yidhaahdeen agoon looma dan sheegto cirka ruuxna ma oolo alle looma badheedho ujeeddooyinkaas iyo islaamnimada ayaa ereygooda sumad looga dhigay waxaanay noqotay habka iyo hannaanka hogaaminaya ujeeddada ay nolosha ka leeyihiin iyo qaab dhismeedkooda noleed tacabka iyo daryeelka dhaqaalahooda xoolahooda waxa ay u cuskadeen qaab dhismeedka noloshooda xeerka dhex yaalay waxa uu ahaa xeer waafaqsan badbaadadooda iyo waayahooda taxanaha ah waxa ay ahaayeen xoolo dhaqato reer guuraa ah oo daba jooga waayaha iyo waajibaadka nolosha farayso waxa ay meel dhigteen xeer waafaqsan muraadada ay nolosha ka leeyihiin iyo ilaalinta karaamada
waxa ay xariga u jiideen albaabkii hunguriga cadawga u ah ee ujeeddada ay nolosha ka leeyihiin duminaya. Waxa ay xeer ka dhigteen baahi yar iyo tacab aan xad lahayn oo habeen iyo maalin joogta ah. Waa geedi, galab carrow, aroor, hayaan, heegan iyo howl aan nasasho lahayn oo dadka raaxo iyo raganimo u noqday. Waajibaadka hor yaalay, qaabka noloshooda u dhisan tahay, iyo majaraha badbaadadooda ayaa sidaas farayay. Waxa ay istuseen in ay ka fogaadaan wax alla wixii noloshooda dhaawacaya ama ayahooda naafaynaya. Waxa ay isla qaateen tacabtayadooda ilaaliya habeen iyo maalin. Waxa ay ka saahideen fadhiga iyo danlaanta. Waxa ay cuskadeen fardafuul waa fara ku hayn. Waxa ay iska xideen fidno dhaawacda dadaalkooda. Waxa ay mabda' ka dhigteen tacabaahida ka badan. Waxa ay jideeyeen in ay dhammaantood yar iyo weyn, rag iyo dumar, qof weliba nolosha kaalin muuqata yeesho. Qof weliba waxa uu xaq u leeyahay hadba sida uu guto waajibaadka uu nolosha ku leeyahay. Waxaa reeban in qofku fadhi iyo bilaash wax ku helo si aanay u imaan in qof weliba odhan karo maxaa aniga iluraya. Waxaa dhab ah in qofku haddii aanu camal hayn Ibliis ama shaydaan shaqo fidno ah u sameeyo oo uu qofku falaado danta iyo dhaqanka ka soo horjeeda ku dhaqaaqo. Waxaa saddex ah in fidnadu aanay qofkaas ku koobmayn oo uu hawl ka dhigan doono in uu dadka hawshooda ka jeediyo si aan kelidii fadhiga loogu nacin. Waxa ay goosteen in ay dhaqankooda waafajiyaan dhaqaalahooda oo ay noqdaan bulsho caanadan ah si aan waqti loogu lumin calaalis, qaliin iyo hilib cun, islamarkaana ay ka caaganaadaan meesha qudh ah ee bini'aadamku dugaagga la wadaago. Waxa ay iska reebeen fadhiga, sheekada iyo haasaawaha macne la'aanta keena. Qof weliba waxa uu gutay waajib waafaqsan dadiisa marka laga bilaabo ilmaha saddex jirka ah, taas oo horseeday nolol dalacaad iyo yididiilo leh. Inkasta oo dhaqaalaha loo qaybiyey rag iyo dumar, haddana isla qabasho, iskaalmayn iyo wadajir ayaan meesha ka maqnayn. Taasi waxa ay keentay in cid weliba rag iyo dumar, yar iyo weyn, nolosha kaalin muuqata ku yeelato. Qofka xadka ka baxay waxa uu keenayaa falaad bulshada guud ahaan saameeya. Waata kale ee waxaa fursad helaya cadowgii nolosha sida dulinka iyo dugaagga. Waxaa burburaysa sharciyadii, habkii iyo majarihii nolosha ku socotay. Waxaa dabeeya hanaankii geedi socodka. Waxaa imaanaya sharciyo shoocad fadhigu keeno oo marba nolosha ku soo durugta. Waxaa lumaya anshaxii iyo asluubtii nolosha ilaalinayay. Dabadeedna qofku waxa uu goynayaa xadkihii ilaalinayay. Waxaa imaanaysa waddo qaloocan iyo jahwareer dabciya mayalkii adkaa ee nolosha. Waxaa lumaya isku hanweynidii iyo xishoodkii bulshada ka dhexeeyey. Waxaa imaanaysa badaye halabao. Waxaa imaanaysa kala furfuran iyo qof iyo tiisa. Waxaa dumaya xaqsoorkii iyo xeerkii nolosha hagayay. Waxaa tagaysa gobannimadii oo hunguriga ayaa loo gumoobayaa. Waxaa suulaya dhadhankii nolosha xadqaysankii lagu maamulayay iyo raganimadii dhacdooyinka waayaha lagu maaraynayay. Waxaa soo kordhaya dabeecado iyo dhaqamo nolosha naafeeya. Haddii la isdhexgalo oo xadkii, xuduudkii, deyrkii iyo dhacantii ragga iyo dumarka dhextaalay burburto, macsi iyo murugo ayaa imaanaysa. Waa la kala dhimanayaa oo waa la isku dhimanayaa. Haddii noloshaasi dunto meel adduunka looga dhaqaaqayaa ma jirto, waayo noloshu ma lahayn kadin laga baxo iyo marin laga soo galo. Waxaa fududaanaysa in lala dagaalamo anshaxa iyo dhaqanka suuban. Sida aanu majaraha wanaagu xuduud u lahayn, ayaan majaraha xumaantuna xad iyo xayndaab celiya u lahayn. Haddii anshaxu lumo, waxaa lagu kacayaa falalkeena cadho rabbi. Waxaa imaanaya jahli iyo in qofku ayaan darooyinka waaweyn sahashado oo dareenku ka maydhmo. Waxaa imaanaya in kalgacalka iyo wanaagga dadnimadu guuro. Waxaa tarmaya fusuqa iyo faasiqa aan waxba xeerin. Waxaa badanaya tuugada, dhaca iyo ficilada laga yaxyaxo. Waxaa guuraysa sadadii iyo nimcadii tacabka iyo hufnaantu xayndaabka u ahayd. Dhaqan xumadu waxa ay burburinaysaa dhaqaalihii ay guusha iyo tacabku ilaalinayeen. Waxaa lumaya hanaankii noloshu ku socotay oo dhan. Ugu dambeyna, waxaa imaanaysa ta aynu maanta dhex joogno oo kale. Bulshadaasi waxa ay ahayd bulsho isku nool oo wada nool, dhaqaalihii ay haysatay xaqiisa siisay, kadibna iyadu mahadisay oo tacabkii ay gelisay uga aiday. Waxa ay ahayd oo bulsho asturan iyaduna is asturtay. Waxa ay lahayd heegan iyo heelanaan ay mabda' ka dhigatay. Waxa ay ahayd nolol dalacaad iyo kor socoto leh oo aan meel taagnayn. Waajibaadka qofka loo diraana waxa uu ahaa mid ku sargoon dadiisa ilaa uu ta u xigta u gudbayo. Qofku isaga oo heerka uu gudbayo xiisaynaya ayuu ta uu markaas hayo hanan jiray. Dadku ma sinayn, la iskuma dhex dhuuman jirin oo tartanka nolosha ka jiray ayaa lagu kala hadhi jiray. Qof weliba waxa uu la yimaado ama kaalinta uu tartanka ka galo ayaa wax lagu siin jiray ama lagu qiimayn jiray. Qof weliba kaalinta uu bulshada ku leeyahay iyo halka uu isdhigo ayuu ku sadqaadan jiray. Salaanta, hadalhaynta, martisoorka, kalgacalka, gogosha xiriirta ah, heelanaanta iyo u hanweynida waxaa lahaa qoftiisa tu kale ku dara. Nolosha waxaa ka jiray nin ama qof la yidhaahdo bartiyaqaan. Waxaa la odhan jiray bartiyaqaan bari uma korodho. Waxaa magacaas lahaan jiray qofkatiisa ku eg ee aan ku darin danta guud. Waxaa raganimadu ku jirtay in qofku marka hore ka shaqeeyo ta guud kadibna ta guud tagaar laga diiro. Suurtagal ma aha in ay noloshu noqoto qof iyo tiisa oo isku xidhnaan, wadajir, wadar iyo nolol wadaag jiri waayo. Waxaa kale oo nolosha ka jiray nin la odhan jiray geedsariwaab oo dadka qaar ku macneeyaan qofka danta guud ka hormariya tiisa gaar ahaaneed. Waayo, noloshu waxa ay ka kooban tahay wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay.
مانقاب كما جا عسكيت سرواب أيون عسنما أو يقيمة قفكو ديغاها إلهي سيي كليجي كما شقيسن جرين إيوحا أو أو شقين جري نولاشا إيا نولا أقون تيسا إيا لحاد كيسوبا وحا أي أهايين هو كبادن وح أو إساقو كشقيستو دايرتا أيو كدايشا أو أها أو كدب قادن جرتي كونغوري غوما لها أود أو إدكالي وح كترو لكن هانكو وا قلب دنتا قود إيا دنتا غار لبادبا لوغو شقييو أو آن ألول كلي أه ونولين وجيدو ينكا لو أبو ري أيو قفكو قدن جري وحا أو أديك سن جري هل هيسك أودانيا أما والا مغدا أما والا مقيني هاي بلشدة أينو كهد لينا وحا أي كوغولي ستي إن أي حمان تكفوغيان لحدودة وحا أي دحدودة كري بين فريقا شيكو براليدا بينتا وح إسدافينتا إسكو ديركا إنكا حسدكا ديك ديك وح كدونكا أفنا عس إيا إن ألالة إنتي هون غوريا لحديدة أما سماها وفنانتا تعبكا وذا جيركا فيقابكا إيا دبني مدكا سوهر جيدا وحا أي قرتين إن إنتاس أو دمي أي داوا أي سو عادو إنكا توسن إيا لو أديك سدو نولاشا إيا دقنكا سوبان إيا إن نولاشو فيقابتو سورتا قل كدقيا إنتاس أو دن إيا إن لحال أح أي ديرو كدقين فرصدة إيا قوشة وحا أي أدايين رجاني ماذا تعبك سبرك دلقاتك ميرك وبسينده كنت إيمانك أقونت أتكيسنك آموسك حشودك قبني ماذا يدقنك إلالين يدق عليها مهما هو هل هيسيو يمرتي مغورانا أي أرنتاس دابد وبدغين وحا أي دهدين سحراء الدير باليسك قترا وجيدو سيدا سحراء دكور كاجا يجيد كاجا لوغ إلاليو أيا وحكست أوحونا لإساق إلاليا نين سوري كا قادي وانين سيفي كا قادي وجيدو نين أما قف هنغوري قاتي وحا أولا مديهي قف إساق أونول ديريو دي دولو عده هوسي وحا أي إنا بريسا إن قفكو هدي أو كرامو إيو هفنان وايو أولا مديهي قف أنجرين أما سيف نفتا لغا جري وان باهن هاي لوما باها لعنو وجيدو هنغوري غا لغما تليو أو سيدا أو دون يو لوما ييلو علوش أدون لوما نغضو هنغوري ود ما أركو هنغوري ود ما أركو هنغوري وحكا وين لمرشا هنغوري وحكا وين لمرشا و دلاعا كفيسو وحي هنغوري غا مريا علوش هذا إيرين لوما قريو وجيدو شرف كاغا وح علوش تغيا لما دافصدو والدوغي يان لدعرون وجيدو وقتي يدا عدد كرامة لما إيبيو وايو حمانت سمان أيا لغو سوغا وح آنت هلين وح آنت أباهنين بالغا ديغا وجيدو وح آنت هلين لإسكما دبرهدو خبسيما هل بالسيستا وجيدو ميركا يرونتا أيا وح والبكا قالسا تمان ألا أوربوحشا وجيدو إيمان بالغو درغا نين هل با ديغدا نين هو با ديغدا وجيدو قف وح أو كاغرالي نقونا يا إريسا أو آد كتي دهدي قفنا وح أو كاغرالي نقونا يا ألوش أو آد أبوحسيد هدان أفرمان أدين محمادو وجيدو هدي وح آد تدا هدا توسينهم كعن أما دقال ميمادو فون إيو إلكو بوالا عديا وجيدو إلكها وحالو عديا عدي هذا كان وحالو عديا هون هذا الوارون كما رئيس وجيدو هذا الرون كرا هذا الرون بالو عديا من دين الراويس بالو عديا وجيدو من دين اللسين بالو عديا أما لو أفيا هذا النرون قنير سعد قدحي ممدو وجيدو وحول بميرك أو أديكسو وقاقونا وو كل بريتها وجيدو ننك أي مريهيسو نديف ديهين أي مرتدأ والجعل يحي مركا لو ايغو كا اي مريهيسو اسكاقيهين انتي علوش بوكي لهيد اكتوها بوكتو وجيدو هم بدا دفي جنان ايا فيروكو الالي سي آن بادي دون كيدو هدو اوديران هدي دك دك سينيا دور دلان كاد سينيو هنا كيش لعق اه ايو دلا وجيدو ميركا ايا كحل لير دك دقا غري لبانين كما ودا قسلس وجيدو لبانين او غرمي مد اون با غرطله بوران هدي ما هاقودين كودي عدون تانا مويه وجيدو هدي آد حمان دقان كاريغا تيد اديغونا كما بدبادايسي أردن باله اسكاقنا دقو نيما اياله وجيدو أردكو عيب ماها اي وحا او كو حدني هاي هينتا لكن اسكاقا هقاقا هقاقا يكوركا قوبا وا دقو نيمو والا اي عاي عيب باكا رعدا وجيدو أفهمك آموس بافي عن تيسا بدر يلا تكالنا كدرا وجيدو قفك تيسا هنتا ايا تقودنا ادافا هدان لرقروقين رقبان هلين وجيدو أرين وحا لغاقا قنقادا وكورغل فاقداد دير اي رقروقين بلا يدا لوما ييرو بيا ليس كغا شبا بسنكا لقبصدا وجيدو بلا يو بسنكا كقبصو ايا في عن نين مالين مقاديد أننكا كافرس في عن نين سند مقاديد ننكا كاقاديد في عن نين وليقا مقاديد ننكا كاوري في عن هذا كان فرشاحا نمو اما فيرو لو اورن انا هان فالقروح بدن اما فيقسي لو دمين وحو يري نين فاقدي فيدهي وحيالان هنغوري وحكا وين لمرشا ودلاعا هدي هنغوري كو قادو تلو ايا لغو درا لحولي بشللك اي اسدكتو ايا لغو قلا نين هبين اوغي مالين ما هبسدو نين آن وحا جوغا غراني وحا سو سعدا مقرتو نين فدقاغا اركالو مسر جوكسدو نين ويني غور وا بريي وا اوغيهي نين رير اوين ايا ناك ناك اموليسي مدينة سيدا او وحو اوغيهي او مشاغو رك هرتا دا حكا ايجين قداشانا حكا ايجين اي غرب كاغا كا ايج هاوين او سبير اما كسبير نين ولي بكسكيسا ايو كورتاغا كور وايل وا ودا اندو هداد مدل تمادو مويالي لما نغدو افرما نبادنا ويكا جيسا اولادنا وحكاغا ما تفتو فري فول ما دغدو سدح بارك اوليتا ما توشي ما تشيشي ما تشدي
سدح للمع علوبة نين عادة داد يقان مالنتي عكت هذا يقان هبين كينا عدكاغ يقان سدح وا سدح قيل حردي وا رقها لهادو قرو إيدان كي وا قاجوكوعن رقو قشي وا نبدها كسيحدو سدح وا سدح رق أبارتي وا أهن لان دمر أبارتي وا أبد لان حولو أبارتود وا إلكو لان سدح با رق أغوليتا نين مقان أو آن لتبين نين جوغ أو آن لترين نين تغيا أو آن لألين سدح وا مهلكو سدح با سي أمارو أه سدح با سي كمعان أباري وا مهلكو أوس با أمارو أه دوغ با سي كمعان أولادي وا مهلكو وان وان با أمارو أه نبد با سي كمعان قدير وا مهلكو ديح با أمارو أه عد أيد با سي كمعان سدح سبول نماله تلداد أو آن لمقلين ترنت هذا أو آن لغو فرحين تموتي داد أو آن لغنحين انتاس أو مرتي أهي وحا أي حوجي سافئلك إي وحبتك وحا لو كاشا دا مرينك توسن إي تبتسوغن ومرتي لو كور غلي أو لغة توجيه نولشا وحا أي دمان تود إنا تسيان أغنك إي آن شحاهوفن إي كرامدا ملقها إي ماموسك نفت لغو إلاليو هدي أي علوش عنت أباهن تهي نفت وحا أي أباهن تهي مرتي أي رغروغي ديدا كفوغاتو أو أي كدغتو قلب نفت لغو إلاليو لغو نغو بابيو وحال وريي إن وقت يداس أينو كور رمينو أي هبين رق مرتي أهي رير أسوهو يدين رير كرق أم جوغو أما أقل كرق مجوغو ناف ريئة أيا لو قلي قبد أفتهمكو جوخن أيا هيلبكي لو سو ديبي أو وحال فري إن أي مرتي دا أغيسو إياغ أو جيفة أيا توسيسي ديتنا وحا أي تيدي هيلبكو واريو أو إدا لان باله واسولي أو بي لان باله دمر با سيدا أو رق لان باله سيدا لشيغي نين أيا واجي أقوان ترادين تيدا لولال كفوك فوك لوغو كأتمي جري مقلي إن نين إلهي حكمت إيا أفتهمكو منيستي وميل نغال كميد أه كنول يهي وحاد عدي إن نينكي أتأجيلي أو نينكي إرير كيسي مدو هاي بنايي وحا أو سعد با مالين دنبي أيو نينكي هلي وحا أو أو يميد إساق أو ميل حرار أحفديا أو رولك حرحريقيا غرو أو وايدي هوري حدي لا أركو نينكا أو رولك حرحريقيا وحا لا أورن جري أما تلو أيو كدية يا أما أقون أيو فاقدة يا نينكي أو رولك كفورر أيو إسا سودل تاغي هل عبار أح أيو نينكي ماشي تاغنا إيادا أو نينكي لو يميدنا آنو درين سنين إن إدي دول تاغن تاي أو مانكي سوا ميلكم مقن يهي مردن بي أيو نينكي سعتدا أحا لحد لي نينكي أو سو سفري أو سلامي سلانتي أيو كي كالانا كقالي سوف ديسو أيو كي يدي سيدي بو يالي عبار با لأس وريستي مردن بي أيا نينكي سعتدا أحا يدي سو نينكا عينكاس إيا عينكاس أح متيه ها وان أحي أيو كي جوابي ميل دير أيان كسو كئتمي وركاغا إيا مغا عاغا أيا لأيو داليي أيو كي يدي وو كغوري wax uu hadalku socdaba ninkii socotada ahaa waxa uu ninkii kale ku yiri saddex iiga waran dal halkay ugu wanaagsan dunyada ugu fiican dadna yaa ugu roon ninkii jawaabo ayuu bixiyay waxa uu yiri dal nugaal baa ugu fiican dunyo geel baa ugu roon dadna tolka baa ugu wanaagsan ninkii socotada ahaa ayaa ku qancay jawaabaha laga siiyay su'aalihiisii ninkiina umahadnaqay waxa uu raaciyay awalba sidaas ayaan filayay wuu ka kacay kadibna wuu dhaqaaqay markii uu ninkii socotada ahaa dhowr talaabo qaaday ayuu ninkii xidaarka ahaa u yeedhay waxa uu ku yidhi soo noqo soo yara fadhiiso waxa aan beejinayay ama bilkeedayay caqligaaga wax lama aad kicin eh bal mar kale i dhegayso dal waxa ugu fiican halkii alle kugu badbaado yeelo dunya waxa u fiican tii alle kuu barakeeyo dadna waxa ugu fiican kii alle kuu sakhiro garasho waa taas وعشر مدن إن مال مشاق لغا بكتو مانك إيو مسكح دانا قادو إيو عنتو لوغا ديغو شكاداس حيشا دير بال آن راع إيو ميد أوديغان تا أو كتر جميسا نلوشي آن سو غابي سبانو هوري وحالا شيغي إن نين لا أورنجري دنبول أو أودا شيغو بلاد بوتلان أو مرقاتي أو هيستي إن أو أها نينكا ليدي سومالي وو أغورون بدنا سومالي دو وادد لياب له نينكا إس عديي إيه رونتا لوغا مرق فوري أيي وركارون شيغ نمديسا كوقان إيويدي أو وحا أي يدهدين أينو وجينو أو سي هوبسنو إن أو يهي نينكا سومالي دا أغورون تبادن إيه إن كالي ميل بوتلاند كميد اه ايا وقت غار اه لو بلمي سيرون تيسا لو بالكيدو مالين مال مها كميد اه ايا غوب كو هبون وجيدة دا وحالة شدي دب اوغ اه دسود واوين ايا لديجي ديبي غول اهنا والا وحيدي غوب تا اما جيد كوا ميد غنبول عادة اولي يهي ان او سومرو مركا او سبح دي قرقي سكي مادو غنبول وقت لا اسلا اوغي هاي ايو ماشي سومري وحا او اركي ديبي غماشا كوحيدن دب كشيدن ايا دد كتوبان اي من ديها لسنة ايا وحا او ايشا كدفتي ابابول كماشا كجرا وونا صود عافي ماشي لوغو تشدي ان رون تيسا لوغو بوغدوحو ايو ايسا سو تاغي كلنكي ايو سلامي ولغا قادي وحانا لغو اسومي انو غوبتا سو فديستو مركي او سيفي عن سلكا او ديغي ايا سوال لولا كعي غنبول وحالا سوالي هلكا او كيمي وحالا راعي جيتكا اد سو مرتي ميل كاميد اه ايا نو مقلني ان البري كجيرو اي بلكا ورن غنبول وحا او هادل كوسو كوبي ميشا اد شيغيسان اي ان سو مري ديبي واحدنا دبنا واشدنا دبنا واتبنا
gambool tubti lagu yaqiinay ayuu maray runtii looga bartay ayaanu ku jawaabay malaha ninka ama qofka aan isaga ahayni waxa uu wadan lahaa meeshaas albari ayaa ka jiray marka loo eego abaabulka iyo dhariyaha dabka saaran iyo mindiyaha la lisanayo dhinaca kale waxaa la sheegay in nin waayadaas noola uu ka seexan waayey nin magaciisa la dhigi waayey oo aad looga warrami jiray geesinimadiisa iyo sabirkiisa ninkaasi waxa uu ku noolaa meel ka durugsan beesha had iyo goor lagu hadalhayo waa nin daaliyey dhegaha dadka laakiin cid shishe u garanaysa ay iska yar tahay nin ka mid ah dadkii uu ninkaas warkiisu ku batay ayaa waxaa ku cuslaatay ka hadalka ninkaas dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu goostay in uu ninkaas ka wardoono waayo ma uu filayn in arlada nin isaga la mid ahi ku nool yahay subaxdii dambe ayuu halo dhalay socday si uu ugu sii jidmaro waxa uu istusay in uu beesha ninka lagu sheegay u kicitimo ninkaas soo arko in muddo ah lasoo noolaado soona shirrabo geesinimada iyo astaamaha kale ee lagu sheegay maalmo kadib ayuu ninkii beeshii dhex yimid waxa uu tooyday ninkii uu u socday gurigiisii ayaa loo tilmaamay ugu dambayntiina ninkii la sheegayay ayay kulmeen waxa uu u sheegay in uu meel durugsan ka soo kicitimay waxa kale oo uu u sheegay in uu u socday bal in uu wax ka korodhsado waxa uu ugu daray in uu halo dhalay wato muraadkiisuna yahay in uu in muddo ah la joogo si uu raganimada ninkan lagu sheegay ugu kuurgalo intaas kadib ayuu ninkii loo socday yidhi adeer waxba geel dhalay ha igu dulmaaline si fudud baan kuu qancinayaa farahaaga farta murdisada la yidhaahdo iidhiib adna taydaho taada waan raamsanayaaye adna tayda waxba ha ula hadhin hawshii ayaa la bilaabay nin kasta fartiisu ninka kale afkiisa ayay ku jirtaa waa la isruugayaa indhahana waa la isku gubayaa muddo ah haddii la isku maqnaa oo nin walba malaha xaaladda uu ku jiraa ee adag tahay laakiin nin weliba libta doonayo oo uu intii karaankiisa ah adkaysanayo ayaa mar dambe ninkii socotada ahaa qaylo ooda ka qaaday waxaa xigtay waar isii daa waar isii daa wuu sii daayey waxa uu u raaciyey xilahay furan haddii aad wakhti yar oo kooban sii adkaysan lahayd aniga ayaa qaylin lahaa haddii aad raganimo maqasho waa intaas waa iyada oo uu qofku adkaysi kaga guulaysto qof kale waa guul laba dhinac dhextaal waxaana jabay hadba dhinaca qaylada ku horreeya waayo waxaa ilaahaynu ina faray in aynu sabirka weheshanno xaalad kasta oo aynu ku sugannahay ducaale dhagaxayo allaha u naxariistee waxa uu ka mid yahay kollayba aniga inta uu murtidooda maankayga iyo miyirkayguba qaadi waayo waxa uu ahaa nin suugaanta iyo aftahamada ku caan ah oo ay aftahamadiisu lacdo been ma aha murtida raggaas uu ducaale ka mid ka yahay awgeed marmar baan dhabanka gacanta ku ilaawaa ducaale ahan waxa uu ahaa aabbihii dhalay allaha u naxariistay fanaanad caan ahayd oo magaceeda la odhan jiray saafi ducaale murtidiisa caan baxday waxaa ka mid ah heesta la magac baxday toban toban hal baa dilay bal aynu soo bandhigno faalana raacinno hal hudlo doonyaha dilay waa arrin dhab ah doonida safarkeedu raaxo ma laha waayo laguma gamo guradeeda oo mawjadaha badda ayaa marba dhinac u ruxa laba farasnimaan hundo aqoono heensihiisa garanayno kolba hees u qaadayno iska halabsadaa dilay farasku waxa uu leeyahay hab iyo hanaan loo fuulo dhoorka ayaa la taataabtaa waa lala hadlaa oo waa loo heesaa hul iyo jeedan lama taabsiiyo oo dhexdiisa lama dhacdiidsado labada rakaar ayaa fardafuulku isku taagaa saddex lada nimanka hawdgeeye ku haraadiyaa dilay ladu waa nugul oo meel aan biyo lahayn kuma gasho afar hilibkana buraanliyo tuug haayiraa dilay hilibku waayadii hore waxa uu ahaan jiray xubno waaweyn sida leg jeeni awlal lug iyo wixii la mid ah wakhtigii magaalo galka waxaa soo baxay nin buraanle la odhan jiray oo xubnihii waaweynaa ee sidaas aynu soo sheegnay ahaan jiray googooyey oo ka dhigay waslado aan magac lahayn tuugguna haddii uu neef xaddo oo uu buuro dhexdood la galo inta uu isleeyahay yaan lagu soo gaadhin ayuu haragga iyo cadka isku jarayaa shan hayin aqal xun baa dilay awrku waayadii hore ama gurgurshaa buu ahaa ama surad ka hayinka ah gurgurka weelka ubadka iyo maqashaa la saari jiray awrka kale surad buu ahaa oo duubashada iyo hararadaa la saari jiray laakiin sida maanta jirta haddii baco kilaadhi iyo caagado la saaro oo uu nin caqaar cunayaa hogaamiyo awrku wuu dhimanayaa lix geelahud iyo gawraar ragga ku haya baa dilay waa arrin dhab ah oo geelu meel aan bannaan ahayn oo geedsan lahayn oo buuro dhexdood ah kuma galo toddoba hanbo sii hud baa dilay sooryada si xarago leh oo hufan ayaa loo cunaa lama wada farafareeyo dhinacyada ayaa laga galaa laakiin haddii dhan walba ay faruhu gaadhaan oo marba aad dhinac u talowdo ama aad istidhaahdo bal intana ruji sooryadii way dhimanaysaa sideed hablo nimaan ku toosayno casarkii isu humbulo u hagoogta laba suuf oo haasaawiyaa dilay habluhu wakhtigii hore inta badan waxa ay ku mashquuli jireen howlo ku saabsan mustaqbalkooda geedka galoolka la yidhaahdo ayay diiran jireen si ay xadh korarada lagu sameeyo uga soo haan habluhu dhinaca kale waa calafdoon laakiin haddii aad u timaado oo hadal u godasho waxaa laga yaabaa in ay wakhti yar ku dhegaystaan si ay ujeeddada u helaan haddiise aad kala dhammaan weydo diin godgal godgoray gal maalinta dambe hadalkaa guri maayaan sagaal hadalna sii dhex baa dilay hadalka waa loo baxaa waa laga bogtaa kadibna waa la dhigaa laakiin haddii aad marba tidhaahdo iminka
kana mid aan ilaaway baan ku daraya oo aad soo noqnoqoto ujeedadu way dhimanaysaa intaas oo dhan iyo hawraarahaasiba waxa ay dhaliilayaan hadalka aan sida quruxda badan loo odhan iyo hawsha aan sida quruxda badan loo qaban ee looga jawaabo si aan run ama xaq ahayn waa muraado aan sidii ku habboonayd loo fulin ama meeshii ku habboonayd lagu fulin noloshaasi ma ahayn nolol curyaan ah oo fadhiid ah ma ahayn nolol waagii baryaabakii hore la mid yahay oo aan marba xiise cusub iyo dhadhankii hore ka xeel dheer la soo baxayn waagii baryaba arrin baa kordhaysay aragtida ayaana sii balaadhanaysay ereyo murti leh ayaa dhalanayay nolosha ayaa marba marba ka dambaysa sidii hore ka sii xeel dheeraanaysay kana sii qurux badanaysay sabeen walba ged iyo awaal ta tobnaad ma sheego sababo anshax oo jira awgood cusub ayaa loo gudbayay xeel dheerida nolosha iyo sureerkeeda ayaa qofka hamma cusub iyo dardar sii gelinayay maalin walba aftahamada iyo awaasha dhalanaysay ayaa qofka indhihiisa horkacayay marka uu tii hore ka xiise dhacba waxa ay noloshu ku lahayd tan cusubnahoo wararka noloshii shalay ee miyigii iyo ummaddaas xoolo dhaqatada ahayd laga wariyaa waa kuwo waafaqsan karaamadii ilaahay biniaadamka ku galladay ama ku manaystay waxaa laga yaabaa dhacdo waayadaas ah haddii laga sheekeeyo in qofka goobjooga ka ah ay maalmo bilo iyo sannado sheekadaasi ka hor dhaqaaqi weydo oo uu marba dhinac iska taago kadibna uu la yaabo ummaddaasi sidii ay nolosheeda u qaybisay ee u kala dhigdhigtay dhacdo kasta iyo miilo kasta waxa ay u qaabaysay si aqoonta iyo awaasha waafaqsan waxa ay ahayd nolol horumar iyo dalacaad ku salaysan oo qofku u kala gudbo heerar isdaba yaala waxa ay ahayd nolol aanu qofku afartan jir gaadhin isaga oo taagan halkii uu labaatan jirkiisii joogay waagii baryaaba waayo leh ayay noloshu ahayd xilli walba qofku dadiisa ayuu u ekaa oo waxa uu u gudbayay xil cusub ummadda aan ka sheekaynayaa waxa ay ahayd ummad noloshu u qorshaysan tahay oo xilli walba sumad u yeesha quruxda qofka iyo mar walba sawirka uu yeelanayo ayay murti ku sheegeen dada ayay qaybiyeen waxa ay u qaybiyeen si xeel dheer oo aan hortood cidii u qaybin waxa ay yidhaahdeen laba jirka ilaa labaatan jirka haddii aad qalqaalinimo ka weydo ka sabir waxa ay sheegeen in qalqaalinimada xilligeedu yahay dadaas aynu sheegnay si aanu qofku isaga oo weyn qalqaali u noqon ama aanu fudayd iyo duulduul ula imaan marka uu dada yahay waa in uu lahaadaa dardar diirdiirranaan iyo qalqaalinimo waa in uu wax jebiyaa wax jiidhaa wax dakhraa oo laga soo cawdaa waa in uu jiidjiidhka iyo boodboodka dadaas ku dhammaystaa soddon jirka haddii aad xarago ka weydo ka sabir xilligaasi waa xilliga quruxdu tahay xaragada is-cajabinta iyo isdaawashada waa wakhtiga uu hablaha isku soo bandhigayo laakiin isaga oo soddon jir ah haddii uu naftiisa iyo korkiisaba ilaalin waayo oo uu bowdyaha duufka marsado macne ma laha ee ka sabir afartan jirka ilaa konton jirka haddii aad xoog ka weydo ka sabir xilligaasi waa xilliga ay quruxdu tahay xoogga ee uu qofka xooggiisu buuxsamo marka uu dadan yahay waa in uu ninku waraabka laliyaa wadaan saan biciida kontonka marka uu qofku dhaafo waxaa loo yaqaan xilliga uu faganka xooggu bilaabmo waa xilliga xoogga qofku daadego isdhimo ee aan wax ka dhaca mooyaan ee waxba ku soo kordhin milixdan jirka ilaa toddobaatan jirka haddii aad geed ka weydo ka sabir quruxdu xilligan waxa ay ku jirtaa aqoonta waayoaragnimada sabirka iyo dulqaadka marka uu ninku dadan joogo haddii uu noqon waayo waxgarad garyaqaan ah oo geedka loogu yimaado haddii uu dadka isqabta aqoon iyo sabir ku kala saari waayo haddii marka uu joogo lagu soo xoomi waayo wax laga korodhsan waayo oo wax laga gunti waayo haddii uu taariikhayn waayo oo dadiisa faca weyn aqoontiisu u dhigmi weydo oo uu aftahamo odhaaho halaysyo iyo meexaane lala yaabo soo bandhigi waayo haddii marka uu tegayo la celin waayo oo la odhan waayo waxaa jira muraado aan kaa maarmayn haddii marka uu maqan yahay la tebi waayo la xusuusan waayo lana hadalhayn waayo oo uu geyga caan ka noqon waayo isaguna naf ma laha ee ka sabir bidaarta irada iyo gadhka weynida keli ah ma sheegaan waxa ay astaan u yihiin aqoon iyo waayo aragnimo waxaa la sheegay in magaalada burco wakhti wakhtiyada ka mid ah ay laba nin isku qabsadeen waxa ay isku sheeganayeen lacag inta badan labada qof ee wax isku sheeganaya ma kala baxaan haddii la waayo dhinac saddexaad oo kala saara ama arrinta soo dhexgala labadii nin markii ay kala bixi waayeen ayaa waxa ay arkeen nin ger weyn oo derbi ka soo horjeeda taagan waxa ay go'aansadeen in ay ninkaas u tagaan oo ay aqoontiisa iyo waayoaragnimadiisa ku kala baxaan ninku intii ay labada nin murmayeen wuu dhegaysanayay laakiin ma hayo shuruudihii lagu kala saari lahaa sidaas ayaanu isugu dayin inuu u tago oo aanu u kala saarin si kastaba ha noqoto ee markii ay xaggiisii u soo dhaqaaqeen ayuu ku yidhi gadhku gadhkaad moodeen ma aha ee iskaga jooga sidaas darteed waxaa la diidayaa in ninku isaga oo dadaas ah oo aan nolosha aan waxba ka guntin uu ummadda bilaa macne ku dhex joogo toddobaatan jirka ilaa siddeetan jirka haddii aad tusbax ka weydo isaguna naf ma laha ee ka sabir wakhtigaasi waa wakhtiga ninku inta uu wax dhalo waxna dhaqo uu cibaadada u gacan bixi jiray waxa uu odhan jiray mugga hor allaan u jeedsanayay weydinka waayo ubadkii uu dhalay ayuu u tababaray in ay kaalintooda iyo xilka ay la wareegi doonaan hanashadiisa ku filnaadaan dadaas waxaa lagu yaqaan alle ka cabsi wardi waano iyo ka hadalka aakhiro iyo axwaasha ka jirta waxaa lagu yaqaan duco dardaaran iyo in uu dadka geerida xusuusiyo haddii isaga oo dadaas jira uu hor alle u jeedsan waayo oo aad gacantiisa tusbax ka weydo qaybkiisa masallaha lagu tukado ka weydo gacantiisana weyso ka weydo isaguna uu ku lago macno malaha ee ka sabir haddii isaga oo dadaas jira lagu arko ficilkii iyo falaadkii wix jirka naf malaha ee ka sabir
waxa aynu ka sheekeynaynaa imriga dadka iyo in mar walba hawsha ama xilka uu qabanaya waafaqsanaato dadiisa. Bulshadaasi waxa ay ahayd bulsho wax la cuno ka hanweyn oo ku raaxaysata hawsha, tacabka, socodka, orodka iyo tabantaabada. Intaasi waxa ay hortaagnayd warwarka, murugada, cabsida, baryada iyo quudhsiga. Xoolihii ay dhaqanayeen markii birta bahalnimada ee gowraca laga daayay tarantoodii dhulka iyo xeryaha ayay camirtay. Carada qaadi weyday kadibna taranta, tayada iyo bilicda xoolaha ayaa hiyiga iyo indhaha deeqay, indhaha ayaa lagaga dhergay oo iimaanka xasiliyey. Markaas ayay yidhaahdeen, allowna astur, iimaanku waa aragga xoolaha ee. Tirada iyo taranta xoolaha waxaa ka horjeeday taranta dadka. Mar haddii dadku dhinacooda iska xidhay albaabkii hunguriga oo maalin oo dhan tuban yahay, taagan yahay, kuna foogan yahay xoolaha tirada badan ee birta laga ilaaliyey, goor dambe oo caweys ah ayay dadku xoolaha soo xarayn jireen, gaar ahaan geela iyaga oo gataati dhaca, aadna ugu baahan in ay dhabarka dhulka la helaan. Sidaas darteed ayay u dhici jirtay in aan la isbahaleelin oo ciddiba aanay ishungurayn. Arrimahaasi waxa ay keeneen in ay galmada u kaltiriyaan oo sababo u cuskadaan. Dhinaca kale, ujeeddada ugu weyn ee galmadu ma ahayn hunguri, ee waxa ay daaranayd in nolosha loo helo ubad xoojiya oo waxaa la qabanayo kaalin ka qaata in aan la iska ilaawin oo aanay hamaduba sidaas ku dhiman, iyo in aan beerta iyo tarantu gabaabsi noqon. Sidaas darteed waxa ay galmada u yeeleen sababo la cuskado. Ugu horrayn waa in ay sababta koowaad noqoto oorida oo caado ama dhiikamaydatay. Xidig habeenka la baxay. Xidigu waa habeen amran oo la sheego in qofka calool galaa noqdo qof bili iyo burji leh. Haddii uu wiil yahay, waxa uu noqdaa inan goliyeed gaadaale ah oo badiba astaamaha raganimada huwan. Xiise, habeenkani waa habeen muddo la kala maqnaa oo uu ninku safar ama socdaal ka soo galay. Waa habeen ka mid ah habeenada amran ee ay labada ruux xiise ku kulmaan maadaama ay muddo kala xidhnaayeen. Xaal habeenkani waxa uu yimaadaa marka uu ninku gabadha yara dhirbaaxo, kadibna intaas ayuu xaal uga dhigaa si cadadu uga jabto. Xurmo habeenkani waxa uu yimaadaa marka iyada oo gabadhu reerkoodii muddo ku maqnayd dhibaad u doonatay ay soo laabato, ee ay timaado iyada oo la gelbinayo oo xoolo mood iyo noolba leh la soo siiyey. Xujo waa ooridaadii xalaaleed. Waa iyada oo habeen ku xujaysay oo kugu soo yara galgalatay. Galmada, inkasta oo gabadhaada ama ooridaadu mar walba ku xalaal tahay, haddana bulshadaasi arrin walba sababo iyo ujeeddooyin ayay u samayn jireen. Sidaas ayay u gaadheen in ay xataa galmada sababo iyo xiise la isu qabo u yeelaan si aanay u noqon hunguri, biyo batalaq iyo iskeensi. Waxa ay sidaas u yeeleen in labada qof kulmaan iyaga oo aad isugu xiise qaba, muddo dheerna tacabku kala xakameeyey. Waxaa looga jeeday in aan labada ruux kala xiise dhicin oo aanay isku ilbixin. Waxa ay uga jeedeen in labada ruux isku hanweynaadaan oo aanu hungurigu tacabka u arshacarshayn, ujeeddada noloshana u naafayn. Arrintani waxa ay salka ku haysaa dulo xididadeedu aroorsan yihiin. Waqtigaasi maanta ma aha ee waqtigii hanka iyo hibada. Waa waqtigii anshaxa, hufnaanta, milgaha iyo maamuuska. Sheeko ay maadi ku jirto oo aan maqlay ayaa odhanaysa, haweenay aan sidaas u sii weynayn ayaa gabadh gashaanti ah oo ay dhashay la doonay. Ninkii inanta guursaday waxa uu doonay in uu reerka la dego oo uu inan layaal noqdo. Habeenkii lala aqalgalay ayay inanta hooyadeed u yeedhay ninkii ay soddohda u ahayd, kuna tidhi, aniga iyo inantaydu laba kildi oo biyo ah aroortii isla dabageli mayno oo keynta isku raaci mayne, naag kale raadso. Majaraha ay noloshu raacaysay waxaa hagayay falsami, farshaxan, xeeldheeri iyo aftahamo. Afartaas erey haddii la macneeyo waxa ay salka ku hayaan falsami, in wax kasta oo la qabanayo loo qabto si qurux badan oo qofka qabanaya xiise gelinaysa. Si taasi run u noqoto waa in qof waliba shaqada uu qabanayaa noqoto mid uu hibo gaar u leeyahay ama uu aqoon iyo waayo-aragnimo khaas ah u haysto. Farshaxan, in wixii la qabanayo la dheeho, la xardho, dun iyo maydhax midabo leh lagu qurxiyo sida hararka ama shaqalka qurxiya lagu taxo. Xeel dheeri, in wixii la odhanayo horaanba laga fiirsado. Waa in miyir iyo si degan loo yidhaahdo. Majaraha ay raacaysaa waa in uu noqdaa erayo xulan taxan oo dhacdooyin iska daba tegaya raacaya. Waa in si xeel dheer oo hiyikac leh loo taxo ama talantaali la isaga dabageeyo. Waa in ay been iyo buunbuunin ka madhan yihiin. Waa in ay afgobeed iyo hawraarsan salka ku hayaan oo aan hadalka la iska odhadhan ee la abla ableeyo ama la dhigdhigo. Aftahamo, waa in waxaa la odhanayo halab iyo hagoog loo yeelo. Waa in aan odhaahda la dheerayn oo aan lagu rafan. Waa in uu yahay abaar kooban oo qofka dhegaysanaya marba dhinac iska taago. Sida maxay? Waayeelka hadalka waa loo saraa ee looma saafo. Wax kasta oo la qabanayo waa in si qurux badan loo qabtaa. Marka wax la cunayo ama caano la dhamayo, yum, waa in si qurux badan oo digtooni huwan lagu fushadaa. Maadha oo ah xadka roobka, cadceeda, dhaxanta iyo dabaysha laga dugsado mar baa dun lagu taxay oo uu la baxay saddex leh. Mar buu shan le ahaa oo shan diilimood oo dun ah uu lahaa. Mar buu toddobaale ahaa. Waxa uu noqday googoos. Waxa uu noqday isku joog. Waxa uu noqday waxyaale. Waxa uu noqday indadaalis. Markii hadalka tegay hadal qaawan oo qayaxan waxa uu isku rogay afgobaadsi. Muddo kadib ayuu u guuray sarbeeb. Muddo ka dambaysay waxa uu noqday sobodho. Muddo kadib waxa uu noqday sanda. Muddo kadib ayuu noqday duurxul. Waxa uu u gudbay hal xidhaale. Nolosha quruxdeeda iyo qaayaheedu waa ay wada socdeen oo waa ay isla jaanqaadayeen. Hadalow ninba si kuu yidhi, hawraarayna ninba si kuu qaaday.
مر والبا أقونتا أيا سيكر ديسي مركا أي سيكر دبا قروح أيا أو سيكر ديسي مر والبا يسي والبا نولشا إيا أبورتا أيا أهيد معالين بني آدم كوحبرا أفتهمدا وحادا لنايي حيال ديريدا نولشا إيا هبدا قفكا إيا نولشا كهد لنايسي دعدوينك نولشا أيا مقوايها سمينيي مركا لغر ريبو دقالادا أو إيانا سببهو دلها وحدا ليل أه بوشداسي وحا أي لهيد مدكري أه وليي داهد السحرو سحردنا مركا قفكو ماشي ككا وحا لفوقي جري حار والوال أما وحا أوني جرتي حونشو بل عبار استول تاك سيدا بوشدا إلهي أو أستري حيركا نولشو وحا أو إنا بريا إن آني دادكو إسكو حيجين سيدا أي أو دادشين وحا إسكو حيجان سيدا أي سوو دقينهين أما دانو أو داقان سيداس درتيد بوشداس دقالهو دا إسكو ميدكا أيا سورتا قال كدقي إن دقنكو دو إسكو ميد نغضو هباشي بوشداسي وحا أي حدكو بيرا إسكا جحدي باهيدا هنقوريا ين عسين تيسا عن حدود كالهين أي قفكا كداليا كين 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 هنكا إيهان وينيدو حوغا إيه قوادا أي لاذهي أي أديك ستي وحا أي كو أتكي ستي إن أي نفتيدا إيه قود أهان نولاشا كو أستفتو إس إلالينتا لو سونيدا إيه دربانانتا قفما قفكا أو كهان وينيهاي وكرغا نمو بدنا وونا كتا عبدنا قفما قفكا أو كهان وينيهاي وكمي جنا كما يال أتكا كا وحتى الرونا إليادا أي كتيدي هنكا إيه هنقوريغا إيه أي نصومرني إيه حيريها بوحا إيه مرتدا إيه هالهيسيادا هوغا تسالوه داميي أه أيامر قاتيكا أه هيركا نولاشوكا سدح كومدايسو غاجو غوري اوك غردرو غرب اوك اودر غيري اوك سدح للمه هيشيو من هاول فدي كيقان هذا النفق كيقان تلنا في دنو كيقان وحا اي يراهدين اغون لو مدن شيكتو اركا روحنا ما اولو على لو ما بديرو غاري اي قلبك اسورتا غليي غوشاس هانكو ديساي اي هون غوريغا كا عاغني جيديغاس ابابولن متدير ايا مايلكو او ديبسنا او خيلي با خيليغا كدنبيا اقونتا رغنيمدا ميركا حبسينادا تعبكا انشحا ايمانكا يا افتهمدو سي بلادنايين او هانكا هييغا يا سوريركا نولاشا لاغو ماامولا سي مير دلاعيي وح اي خيلي سوتو او تسموينكا يا توغشادو سي تسقادبا نولاشاسي وحا اي غاري فيكتا يا توقا اناي دافي كارين وحا اسكا عادا اه ان نولاشو ماركا اي غادو هيركا اناي دافي كارين اي سو دادكتو وايو وح وليبا وحا اي ليهين حد اي حدود هور جوكسدا نولاشاسي وحا اي اوغدوبتاي ان اي مركي دنبيسي غابيس اه وصو دادكتو وقتي دير اياني قادتاي ان اي تمادو اما سو عقا ديغتو هلكا اي مانتا جوكتو الى مالين تي قميسي و عريقا يميد مالين والبوا اي سي فقميسي وان اي سي قرميسي قميسي وحا او سبب وحا داد دقي نولاشا شرعيقا نولاشا وحا او ودن ايا مركا تاسي دعدو وحا لفلا ان نولاشا مدد دير او كو بيغن مددي اي فكتا كتكتي اي لبا مدكو دعدو ان اي مر لباد ململتو او اي فكتي ابارتو هدي اي تاس اهان ويدو تلا فلا وا ان قرون تاس لفوغو سيدي دي اجرتي وايو ايانك اي ايان درادا فنشادا اي دادقا لبدوبا وحا اي كدعان عملك اي فئل كبرشادا كرسوركا غوليم غن جيت شيغن ايو غران غر مونيسن قبن اي عد لبا جيس اه ايو غورتي كلا صورتا غرنقسيغا مدو ايغو تشيغا غوني اوغا شوري جدا لبا مدا علي هدلو دابد بان جيستي كلا غرشو ميرتي يو هوغال لا اسلا غور غوري مهما هو ودا غونا ايو غبي راع راعي غدون دعي هوغال ايو غوان لا اسكو غعان قادي شان غد او مرتدو ليدي ايو غرركا سوغانتا جدا هدل كلو روغا غشيو مرين غبادير ده نمدا اينو كهد لينا جدك دير اي اي نولشي دا كسوكتي سي لامد اه ايا غرسور كيدونا اوغا مد اها تيرالكا اسكو دباريدكا اي اسكو دي لتركا نولشي دا سيدي نولشا قروح ديدو جيدي دير او قادتي ايون با غرسور كنا اولا جان قادي سيدي اي وحوال با اوغو بادي دون تكتي اوغو كورغا شي اونا فاقي دي ايون بو غرسور كيدونا او اها تيركا اوغو علوس نولشي دا كدي مركي اي دادميسي قداد كا عدالت درادا اي احدا وحا مقال ايو اه شيكو عان اه او كسابسن نين بري هالي كالونتي وقتي اس نولشا ايا جيلا كورسني hasha daba socodkeeda iyo baadidoonkeeda ayaa dheeraan jiray oo tarantayda ayaa la mid ahayd kadin geela keligeed hashu macne weyn ma laha haddii aan taranto macne u yeelayn ninkaasi baadidoonka hasha sibraar ayuu caano ugu shubtay jiho loogu sheegay ayuu cagta saaray sida la sheegay baryo ayuu ninkii hashi baadidoonkeeda ahaa oo uu marba uu tibaax iyo tilmaan ka helayay muddo ayuu marba beel ka dhex yaboohinayay wax uu marba meel ku guulaba sannado kadib ayuu dul yimid geel loo sheegay in ay hasho ku jirto iyo reerkii ay waqtiga dheer hasho maganta u ahayd وابقر برقاء جيني هشو كجرتي ايو سود احمري هشي ايو ايشا كدفتي او قرتي هشو دور سندود ايي بادي اهيد او تران ايي يالتي تولكي مدح جوغو جيلانا ايد سفودود او بحسامة جرتو انتا سيبا اساقا كما مقنا سومالي دو بريهاس وحا اي كشرتي جيلا يارميهيسا وحا اي اسوي ديسي سوال اورانيسا جيلا محا انوغا حيرا دود لير كدب وحا اي بيليهي واقاسي كوهيشيين جيلو هبين والبا واننكا وحو كرون اي حرادا او كجرو غانكاس وحا مرخاتي او اه تودو ايادان هوسي او كميد اه غبيجي عانكا اها اي جيلا هلفوين كي هربا وي كالا حباداني حسن اي حسين با اوغا حير او لي يهي هنكي ديها لغو غورا عان هي سدي هادين سيد كي حداد اي فديي حارون دراويشتا حافظ الاقر آن بو اها سوحي جيي دوري انساقا بحق اي بادل وو كالا حرقناي بي وحا اريي غبياجي فارح لانجير اليها ان حريستي حاران هدو يهي فردها كما حباداني هدي لي وحيدو جيلو سو حبين رجيد ماها markii uu hashi indhaha saaray ayuu u yimid geelaha shu ku jirto raggii lahaa.
وويل بربار اه يابهي او جيت فديا سلام كدب لا اس هيبسي لا اس وريسي منكي بادي دونك اهانا مرادكي سي شيغي او لمانكي اسدالي او افبح waxa uu ka sheekeyay muddo dheer ee uu hasha daba joogay iyo inta uu ku jiray baafinta haybinteeda hawsha socodkan ka qabsatay in uu ka yimid dul dheer iyo waxa ay ku yiraahdeen hasha tilmaan waxa uu digdigay hasha sumadeeda iyo baadi socodeeda waxa uu sheegay in uu dirsoocayo oo uu hasha taranteeda farta ku fiiqayo waxa uu hadal ku soo gabagabeeyay geela aan soo dhexmaray hashayda iyo taranteeduba waa ka goy karaan boodo rag maalinba midba qaawan hasha iyo taranteedaba kama maarmo waxa ay xusuusiyeen xeerka geela ka yaal waxaanay si qalafsan ugu jawaabeen afka boodka ka qarso ninka baadidoonka ahi waxa uu warkiisa hayaa in uu reerka la joogo nin inan la yaal ah oo reerka gabadh ka qaba wiil yar oo aan waxba ka warhayn ayuu la kulmay kadib markii uu labadii isdhalay faro madhan kala yimid waxa uu weydiiyey meesha uu ninka reerka la yaalaa joogo wiilkii waxa uu u tilmaamay in uu inan la yaalku fadhiyo geed aan kaba fogayn ninkii ayuu dul yimid salaan kadib muraadkiisii ayuu abaaray waxa uu u sheegay in uu dal dheer ka yimid waxa uu u raaciyey hasha iyo arrinkeeda waxa uu ugu warramay in soddogii iyo seedigii isku raaceen in aanu maanta halkan geel ka kaxaynayn waayo baadi kugu raagtay in aad leedahay ayaad moodaa ninkii inanayaalka ahaa waxa uu u sheegay ninkii socotada ahaa in ay u fududahay in uu soddogii iyo seedigii u soo fadhiisiyo kadibna uu u garnaqo isaga oo hasha warkeeda haya lamaankii isdhalay ayuu cid u dirtay waa soo fadhiisteen mudiri iyo madaacley ninka reerka xididka la ah waxaa la odhan jiray faaraxsan weyne waxa uu ninkii hasha lahaa ugu jawaab celiyey adiga iyo ragga aan xidid kala ahay waan idiin garnaqayaa ee soo fadhiiso lamaankii uu xidid kala ahaa ayuu u yeedhay waxa uu ku yidhi garnaqsi u soo fadhiista inasan weyne waa nin goostay in uu ragganimadiisa ilaashado hasha iyo taranteeda waa ka warhayaa kadib markii uu ninkii baadidoonka ahaa si run ah uga jawaabay su'aalo uu ka weydiiyey hasha ayuu labadii nin ee midna soddoga u ahaa midna seediga ku yidhi gari ilaahay bay taqaan soddog ma taqaan seedina ma taqaan ee ninka hasha iyo taranteeda u soo sooca yeedhow dhamdheh lamaanka isdhalay ma ay fileen dhawaaqa iyo hadalka cad ee ninka gabadha ka qaba ka soo yeedhay goo ayaa boodhka laga tuntay lamaankii isdhalay inta ay kaceen ayay hashii iyo taranteediiba soo tubeen waxyar kadib waxaa geedkii ku soo laabtay ninkii baadidoonka ahaa oo hashii iyo shan ilaa lix geel ah oo taranteedii ah dabada ka wada ninkii baadidoonka ahaa waxa uu istusay in aanu sidaa isaga tegin ninkii garta naqay oo weli geedkii fadhiya ayuu u yimid waxa uu ku yidhi warkaaga waan hayaa in aad reerka xidid la tahay anigu ma filayn xididkaaguna ma filayn go'aanka aad qaadatay laba kala dooro ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhaahdaa inan layaalkii waxa uu ku jawaabay geelaaga kaxayso in aad hal isiiso waxa aan ka doorbiday in aad hal ii tidhaahdo waxaa la sheegay in ninkii baadidoonka ahaa wixii maalintaas ka dambeeyey caadaystay in uu tago gole kasta oo xeer beegti fadhido oo cid loogu garnaqayo waxa uu marka hore dhagaha u raaricin jiray sida ay wax u dhacayaan iyo sida wax la isu tusayo marka ay murugto ee la isu maaro waayo muranna goobta yimaado ayuu gacanta taagi jiray markaas ayuu odhan jiray garta aad naqaysaan go'aankeedu waa sidaas marka lala garan waayo ayuu odhan jiray sida aan idhi ayuun bay ku dhan tahay haddii aad doontaan inasan weyne u geeya inasan weyne go'aankii iyo gartii uu naqay ee ay raggii uu xididka la ahaa iyo ninkii hasho ka luntay isku soo geed fadhiisteen ayuu mahadiyey magaciisiina meel walba kaga dhacay waxa caado iska noqotay in geed kasta oo la isugu yimaado iyo gar kasta oo furantaa marka ay kululaato ee la ismari waayo halhays laga dhigtay in la yidhaahdo gartaasi halka ay ku geeya gororaysaa waa sidaas iyo sidaas haddii aad doontaana inasan weyne u arrinta inasan weyne waxa ay ina xusuusinaysaa halayska yidhaahda ragannimo meel edidion baa lagala baxaa waayo ninkaasi waxa uu u badeedhay in uu soddogii garta ku cad ku noqo ta'alle mooye tu kalena ma uu xeerin sababaha dagaalada markii lagu dheeraaday u hiilinta iyo dugsashada nabadda ee cidina macaanka nabadda laanteed ku ladi weyday ayaa la isla qaatay in qaab nabad wada noolaansho hirgeliya la isla qaato in nabadi jirto iyo in xeer nabaddu leedahay jiraba waxaa keenay dareennada ay ka soo jeedaan halhaysyadan xeesha fogyihi ninka aan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho inaad rag walaal wax uu ku dhaamula waa wa inaad rag hortaada ha ka eegin gadaashaana ha ka eegin ee garabkaaga ka eeg qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa waxaa niyadda lagu hayay goobo lagu jabay xanuun murugo iyo qoomamo ka dhalatay wixii laga yidhi iyo halabuur iyo hoga tusaale fara badan oo ku soo arooray colaadda iyo nabadda ilaahay fadligiisa waxa uu qalbiga halabuurkiisa ku riday erayo loo cuskado nabadda oo wax lagu qaato xilliga aynu ka sheekaynayno geyga ama cariga dawladdii kama jirin xadhig iyo xabsi rasmi ahina suurtagal ma ahayn ninka taladu seegto ama bixisadu waddo ee amar la xumbeeya waxaa askari u ahaa tolkii toban guurti ah waayaarag ah tu walba u soo joogay balaayo dhexalkeed ka warqaba oo goobo lagu jabay u soo taagnaa ayaa isaga oo laba dible u xidhan lasoo hor fadhiisan jiray toban gabay oo iswaalka iyo kibirka ku saabsan oo ismaaciil mire salaan carabay timacadda iyo dhiggoodu laba ciidan ku kala dareeriyeen iyo soddon mahmaahood oo qofka maanka ku soo cesha ayaa lagu akhriyi jiray intaas ayuu ku caafimaadi jiray intaas ayaa dabar iyo dawaba u ahayd
وجيجيس ايا لغا اركي جري اساقا او اريادو دمقين او مربسو دبعيا مركب بلايا كدو الكادو اي او مانكو كسو نغضو ايا اساقا او حاسلي لانا موضو ان او هردو كسو توسي حديقا لغا فوري جري كدبنا واحا قوبتا لغا كحين اساقا او مير او تلابسانيا مركب لغا رقمدو اي دينا والبا لغا برورتو بدانكا نولشونا سلقورو ايا قومامو ايمان جرتي تاس ايا دبر اي دكتوني دنبي داري جرتي سيدم حي وارقبالكو كبس لها او كتاقس لها وحا ان شكي لهين ان دقالو العلوسي مرارك قاركود بيلها دحدودة كده اجرين وحا اي لها ين سببو وقت قودة اي قادان جرين وانا لغه شين جري ان اسوي دينو سببها كيني جري دقالة امرو الله ايو اجيدوين الهي ارين لحديدة اسو ديلي ترنكا نولوشا انت بدن دقالة وحا اي دي اجرين حلية دفوبكا ايو برواقة واسكا دبيعة بني آدم اولادنانتا ايو لفلوفكا مننا لما حجيو منكي كوب نما فوق صديكا دين ارمان مالا انكاروكا وقوبو هوري كافكا ووتيلي أفر لح جيل لك لحبادو إيا درار باوا نينكا أحو كرون إيا حرادة أو كجيرو جابد لا إسكو هويو أما قردون كحيرتي أو بباتي كديبتي ودين عكالة دمعي إني حوق أولو ويغان مرر كلانا وحكيني جري قود سي أما جابد هاكو ساب سنادو أما قون سي كالي هجيرو سبب بي يروت دركا عيلكا بل داق سميد بل بيريد إيا كود أهان دارين فوديد سلكا كوهايا مرك حانون كود عو كديب أيا دادكا مانكو كسو نقن جري وحا إمان جري دارين قوممو مركاس أيا هشي سينتو فضودان جرتي مدبا لك على قادن جري قبل قد بريب أهنا والاقول لدي جري وحا لغوك لفوغان جري ما أهين جيلا إيا حرادة لغوك لمدوبي نبدو قبل بيكو إيمان جرتي وايو قبل وحا أيدا لي جرتي انتي ديمتي رب لغو إلاو اسكسو دوانشو تاما عيا كد لان جرتي حالت كستا أو تمادة أو بيلاها دحمرتا دوادو قبل بي أهيد هدي أي قد قويو جرتو إيا هدي أي قد دوفو تهيبا دقالة سيدو دبا مركلا إيدو وحا كهدي جري حانون ريبا حسوس دير إيا ديكتوني لغو سيحو جيو نبدا هل أفر وحا أريي قبياجي إسماعيل مري الله أنا حرسته